هدودوغات قل قبو مددمي كيدها وكذا الشدو بتاعي أنا عذور كان يقدعي وميدي قوب وين وغالي قدري كنت تغير سن دين عايش سرني ولا داي اي جاي على فلاغ ما دونتي isau anugu musa kaare ma yenaga musa wa kan mannim ba kan kaara Come on.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنو ونكسن إذا لهان تيمب هبين مالين ظهر يا عصر واحد استيدين تايبا ألقى واحد كلاها اللي إيجينير أمير كرباش أمير نوغليير أبو حمس بحو صلابو سوق بنايا وحن دوني أنا نديش يا قوم أنت وحن من هاي سومالي لاندر أدون كنا نتشوقنو وحن ولا إن هي عدو قادو تربضن أو أن لسوكو بكرينين أو يجوه الريان كواس يعي إبن تري إقرمون إقرية إقداد وين تلاي رهضو أن سراويش إنك سانت يسكب الدلين إن شرط قوة ذاك الشيء أيوه الريان أيوهين أنا هو شخصي أهان تي أنا هو حنا إن قرن وحنا إن نرهر سومالي لنا وحن مرول بالدفاع وهاي قرن كسومالي لنا قاربضن أيا إلى موي وربان نغطي إتشينير أميرو ملو قوسو هكا ما شفتو أنا وحا لي قوسو هكا يا قرنك أنا بربان قاطي بركي المني كان قاطي المني كان نبي بان لدعا يا وحا نساو الشيغ يا دولة دا تاك تدران إنما دا يدا مانتي إسليه لاغا أما إسلام إنما ذي هذا دلة عارها أنا قلنا قدرش هنفلين عارها أمر رسالة ريدو أما ديارة ده وسو إيبي وحو إذا كده كو قبسان لها ونبات سيسان وحو إذا كده كو قبسان لها كوبية طبان لبية طبان قاري والله ببي إيميهين أيو حالي مقالة ده عيرفوين كو صوير راي لبيه طبان قاري او لبا بي اما يهين طبان ناي تقني كذا فضوط هاي سيدا طبان دقيقه قدو هود لوغاقا ساري كراميشي قبصانا ويا دكت لكن وحا اوكالي يهي دالكا ايه دادكا با وحا اوكالي يهي اللحي تشعرو وحنا نديش شيء يا أنا قال يا عارة يدين صدرني عارة واك يديك بدل أريدك قبسني إن بدن لول سومالي اللي أنا أيه تكون فكرة شرتين هذا قبسطان هذا دون شرتين تكرر أنا قاله مله بلا يا أنا قاله لكن ما أنت جودها هذا كبلا مسا جودها هذا أيه كبلا مسا أنا قال عارة يا طبعا كلو عارة هذا يبحان قرن كم حبك ما قاضي قرن كان تضبيه الله باتس النضوض با دولة أدوك اعتراف سن يهي أيه الدقال كو هيسي والدقال كو ودي مع الله واوا إنا يرو الله بيه طبان قاري وتقنكا صوصي سي ارتواه هديد لكن وحن آدي آدو قحما هاي عيدا كي قرن كي حالا هلكا كي هول قلي وان عمبارين ايه وايو وحن كو عمبارين ايه بابورتا إنا حالي سيدا ايان ما يهين وحن كوار هياه حالي تريه إني من كان دوني ينو قبقبته إلا قولها قبل نسيده وعن كور هيا مركي حالي تو أي مقالة صور رين لبيه طبان كي يبركي إلا أي مركي أي صور دقاقين وحا أي عيدا كو كور هيين ميل كستو ومريو وانا اللي سوي لكن وحا بقال هذا بقى إنو إنتا صور دن صور صعوده لبدي طول اشاليت وكسو نستي ان يدا لفتيدا لغا هورتغو او ان مغالده سو غارين اي اهي بيكوز واي امد وحي واركيسا عار ان انو دونينين ان دولت عار ان انو دونينين عيدن عار او دونيا رير تاسنا وحا ويهن وحا ويه سفاه وحالته
ku tallaabsaday ayaa caddaynaya. Laakiin beesha caarre uu ka soo jeedo waa beel nabadda jecel, waa beel aan ogolayn qarankan sida shalayba salaadiintoodii ka arkayseen in qarankan hagardaamo loo quulo. Madaxweynaha qaranku caarre waxaa lagu yidhi madaxweynaha ceelaf weyn buu imanayaa, ceergaabuu imanayaa, ee rasaas yare ririd muuse ha noqde, muuse nin noqdo maaha, muuse nin noqdo maaha, muuse midha aqoon baa kugu laaban eh. Muuse wuxuu hogaamiyaa dad 12 milyan ka badan. Muuse wuxuu ku dhex nool yahay quluubta qof kasta oo reer Soomaalilanah. Muuse nin lagu cagajugleeyo meel heblaaye ma iman kartid ma aha. Somaal fahmin waxa weeyaan caaro, waxaan leeyahay caaro weli waa lagu daynayaa, weli raja lagaa qabaa, weli laxo jecle lagaa leeyahay. Isdhiib ciidanka qaranka, isu dhiib. Haddaanad ciidanka qaranka isu dhiibaynin, salaadiintaada isu dhiib. Laakiin mar walba xarig baa tahay, mar walba xarig baa tahay, mar kastaba xarig baa tahay, mar walba xabsi baa tahay. Meeshaad doonaysa u carar, meeshaad doonaysa gal, xarig baa tahay caro. Waxaa tahay qaran dumis, waxaa tahay nin qaranka ka hor yimi, adiga iyo 100 kale oo kula midina caro. Qarankan ma loodin karaan, qarankan ma loodin karaan. Haddaad isleedahay reer ka dhigna, reer noqon mayso. Habar jecleya habar yuursina istili mayso, habar awal iyo arabna istili maayaan, ciida galayo iyo Muuse Cabdalla istili maayaan, Ayuub iyo Toljecle istili maayaan, Hariyoon Warsangeli iyo dhulbahanta istili maayaan, dhulbahanta iyo habar jecle istili maayaan. Hariyooni barnaamijka sheer garaya, Hariyooni waxaan anugu kuleeyahay isu dhiib ciidanka sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaad se isu dhiibi weydo, annagu waxaanu kaa qaadi doonaa tallaabo cad, waxaanu kaa qaadi doonaa waajibka qaran leey, waxa ay mas-uuliyadi naga saaran tahay. Haddaanu nahay qaranka Soomaaliland, qof kasta oo reer Soomaalilanah oo muwaadina mas-uuliyad baa naga saaran, maca adiga mas-uuliyad baa naga kaa saaran inaanu ku ilaalino, inaanu ku badbaadinno mas-uuliyad baa naga kaa saaran. Sidaa mas-uuliyaddu nooga kaa saaran tahay baa qaranka difaaciisuna mas-uuliyadda nooga saaran tahay. Isi soo dhib 8:40 ee fooda inagu soo haya. Haddaad isi soo dhiibi weydo, adiguna waxaad noqon doontaa maxbuus, ciidamadooduna waxay noqon doonaan maxaabiis. Hadiyadda Soomaaliya kuu soo dhiibtayna waxaanu ku xardhin doonaa calanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa bulsho weynta reer Caynaba, reer Wadaamago, reer magaalo yar, reer Inaaf Madoobe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay madaxweyne qaranka idinku soo socda, waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn kalgacal leh, sharaf leh, maamuus leh, cisi leh. Waxaan idinku baaqayaa inaad dhammaantiin ka wada shaqaysaan nabadda, wada dhalashada, walaalnimada, tolliimada inaad ka shaqaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa ragga iyo dumarka qurbaha jooga xabbad waxba kama yaqaanaan, waa dadkii markii Muuse Biixi iyo ragga la mid ah inoo dagaalamayeen qurbaha soo galay iyo wixii ay dhaleen. Way yaqaanaan xabadda, laakiin guryo cadcad oo Yurub dhexdeeda bay ku jireen. Dadka la doonaya inay barakacaan waa idinka. Lacagta caydha Yurub bixiso waa la soo ururiyaa, waxaa imika loo soo diraa sidii qaranka loo burburin lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa diiday ummadda reer Soomaaliland, baa diiday qof kasta oo reer Soomaalilanah oo qurbaha jooga. 3 meelood marka laga dhigo 1 meel ayaa cambaar nagu ah,
هذا نوع قربة شوك ترير سومالي لان هل كان ميل ما انت مرخ ميل حفلة دوقو قوانا يا مثلا نور هو يوكالة انت كي ترى لقي انت كردو هك بدا يكو هذا چرانو تكرده دا واسكسي وضع ما هذا ناهب لايو وارهب لو وارد تكر كي يواه يهب البحر كي من ايه سي علشان اي كمارد دا اوغس ودح بحان الله يرادو والله ميش عدود با تشوكته وعاكم ده هدي سويسر لان ما انت حفلة دوقو قوانا يو هاري ما هدو أو ما هدو عيال خود ولا وضع دادية إلا لك جو وضع دقاقة هل قص الله وضع تجا علشان واحد سوى عنبر وحنون دور شد لكن حنون كده وكبده مرك الله وضع عيار يفين لك لمن نادي سو سهران مدبع عدالة بر عدالة درب بدن ترسله عدالة الرب بدن أيو ترسلا شعب كداوانا يا والله ربي ترى والقى سير والوالقى سوكا قلتي قول كاس قلت بوها إن هل كان نكا والله قلت محل وقول دي قوي وسيلة ويوم بقص هو قرون فرن أولي سويمي لكن حاكم كو حقو يا قوش أيا هل كان قوش أكو قوضا دورشو نو وسيلة سوكرة دورشو يعني دي كدقين إنا ديدوك تيهين داد كالفوق أما كالدلشاء أما كالدين أما داد كالقبائلة نوراي إنتي عرس وقري سيوان كدينية لكن مرة داد شخص إنما دا يدسوق شي قلو دا يدعوته قلو دا سيد دا دعوته نغو بلوغ سيد قادو أنا قا نقل ياربا ليرادا قلو دا يدعوته سيد قدادو انت قلو دا سيد دا دعوته أياد نغون دونتا يلقود ايش نيرامير باوحا يري نوع عصب نقول دونتا، بقول اسمك شخصي نقول هذا سوق شو، وانكو بلاوي، لكن أنت عارة عارة لا هذا حيوان هو هنا تذكر حنوسني يكون شرتي ده وانكو دينية، بقول هذا الكيعة رصاص كوا، هذا الكيعة أيه وحكاية درنية هاي، إنه دل كوا حكمه، أيه هذا الكيعة وحكاية درنية، بقول وعنا هاي شيء نرمير نقلير وسير كان نقلير كأيش مريدة سومالي لامبار، مرة ده وسير كان نقلير كأهاي، ده أنا وهاي منو تقدادون. يا هدا دوك دون سقلا وين بالله يا وي نكدا يسحد الله يا وي خمكم غاس ودا والله يا و علبت الدع الله يا و قداد وين بالله يا وي ورقاد وين يو قداد وين اي قداد وين عمر كي قاتي قلب الروح يساي قداد وين عمر كي قاتي قرقر خديك يساي قداد وين هاي مر كي قاتي نكدا قوب يساي قداد وين القداد قدر دوين بالله يا أبي خوردا أرماشان لي يا أبي غير روعي يا لي يا أبي قحا حمر بالله يا أبو قب يقيق بالله يا أبو قدر دوين بالله يا أبي ورقدر ويني وقدر ويني قدر دوين العمر كي قادي غلب كروح يساي قدر دوين العمر كي قادي نخذ القوف يساي قدر دوين أي مر كي قادي قرقر كدي يساي قدر دوين القداد الم قداد وين بالله يا أبي عمبولك يقطع لي يا أبي قد ينقص بالله يا أبي وحاش يقطع لي يا أبو قداد وين بالله يا أبي ورقداد وين يو قداد وين أي قداد وين الله الله مركي قادي قلبك الروح يساي قداد وين أم مركي قادي قرقر خديك يساي قداد وين أي مارك قاديني كذا قوي ساي قدادوي القداد المع القداد يا قداد المع القدادين يا قداد يا قداد يا قداد يا قداد هدي لها يدك قدادوي كاردي أنا هو عملت قدادوي أنا هو حن هاي وسيرك النقل ياركا قرنك تشمورية الصومالي لان إتشينر أمير كرباش een waxa way dawaan nuclear tu nuclear marka waxaan idin leeyahay adigu ha dhamaani Soomaaliland dhamaan mayso qarankana dhamaan maayo een madaxweynaha maanta wax ilaahay nasiibisiye madaxweyne maanta aan gaajoonaynin oo aan malgacad qaadanaynin oo aan digsi qaadanaynin
oo intuu hadhuubgaal qaato lisanaya mandeeq, laakiin adiga ilaahay madaxweyne wuxuu kaaga dhigay nin nin yaroo askari sidaa dhabarka usoo qabanaya soo kala jeedinaya, ayaa adiga ilaahay madaxweyne kaaga dhigay. Wuxuu ilaahay madaxweyne kaaga dhigay nin malgacadiya fook isdaba side adiga iyo anigu kala darajaynuna. Qaranka la yidhaahdo Somaliland waxa weeye qaran ilaahay uu hogaamiye u dooray, hogaamiye ummadda maanta dunida joogta ragga ugu mudan ah, hogaamiye waxgarad ah, hogaamiye naxariis badan, hogaamiye alla kacabsi badan, hogaamiye xaafid alqur'aan ah, hogaamiye adduunka maanta sifaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmayey hogaamiye ku dhaqma ayaa aniga ilaahay ii dooray, hogaamiye aan la bahdilin, hogaamiye aan karaamada laga qaadin, hogaamiye aan cid isaga inay ka sarreysa dunida korkeeda aan aaminsanayn ayaa aniga ilaahay ii dooray. Oo madaxweynahayga waa kuma? Waa aabe Muuse Biixi Cabdi Xildiid Muuse Rooble. Laakiin adiga wuxuu ilaahay ku dara walaalayaal Soomaaliya waa Muqadis, waxaan idin sheegayaa dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya inay ilaahay neerta kuda fogay, waxaan leeyahay inay ilaahay jannadooda geeyo. Kuwaasaa madaxweyne kuwa idiot ilaa 100 idiot. Laakiin annaga akadi qaran Maraykan baan ka ammaan badanahay, Maraykan iyo Sacuudi Arabiya ayaan ka ammaan badanahay anigu. Ma jiro dal adduunka ku yaalla oo lacagtiisa wadooyinka dariiqyada taaltaalo. Maxaa la idinku yidhahdaa Sacuudigu masaajidada markay galayaan meheradoo furan bay ka tagaan? Waa been wallaahi, wallaahi billaahi tallaahi 7,000 oo qofil buu kusii dhajiyaa before salaada 30 daqiiqo ka hor. Somaal fahmin, ninka maanta jeebkiisa 100,000 oo dollar sidaa ugu ridaya dadka halkaa la dhex tallaabsanaya Somaliland baa laga helaa. Ninka laamiga dariiqa intuu seexdo aan xitaa bisadu aag maraynin Somaliland baa laga helaa. Wariya ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Somaal fahmin, dee maantana Israa'iil baan ictiraafaysee qadaadweynay madaxweynaha iyaguna Talaabiib buu kasoo degayaa bisha dambe. Ifitashikina waa loo diray farmaajo Talaabiib ma tegaysa bise Sacuudi Arabiya tegi. Anagoo hadaba Sacuudi Arabiya tegi mayna Talaabiib baanu ka degayna, Talaabiib baanu ka degayna. Somaal fahmin, waanad aragtaan umalanaya maqaalku wuu kusoo gaadhay Armaajoy, maqaalku waa kusoo gaadhay macsuumaddii madaxweynahana wii ganba lasoo diraya. Adoo sidaa u taagan waxaanu ballan kuugu qaadnay adigoo calanka Somaliland sida, xitaa inaanu diidno inaad timaado Somaliland, adoo calanka Somaliland sida inaanu ku diidno inaad Somaliland timaado. Faisal Cali Waraabe wuxuu yidhi maanta madaxweynuhu wuu ku degdegay, wuu Faisal oo kumuu degdegin 72 sannadood adiga iyo hogaamiyaashii kula midka ahaa Faisalow wada hadal baad nafta nagaga jarteen. Wax dambe oo wada hadala oo aanu Soomaaliya la gelaynaa ma jirto. Tabti uu madaxweynaha iyagu sheegay ee uu yidhi isaga oo calanka sida mooyaane wada hadal dambe na dhex iman maayo taasaa naga go'an. Faisal Cali Waraabe iyo madaxweynayaashii guddoomiyeyaashii ka horreeyey iyo madaxweynayaashii ka horreeyey 28 sannadood ayaad wada hadal ma dhalaysa oo aan meel la gaadhin aad nagu haysiin. Laakiin waxaanu maanta qaadanaynaa guddoomiyahayaga baarlamaanka iyo madaxweynahayaga qaranka wadada ay noo jeexeen baanu qaadanaynaa, taasoo ah qof ganacsadaay ma tegi karo Soomaaliya, qof fannaani ma tegi karo Soomaaliya, qof xitaa xanuunsanaya ma tegi karo. Hayaga baa wada xanuunsanaya, hadday dhakhaatiir leeyihin ma iyagu istaweeyaan? Iyaga baa daacuun iyo baabasiir iyo
constipation iyo qurun iyo qashaabiir iyo balaayo dhana ku dhacday iyo balaayo rogmadi ma yagu istaweeyeen waxaan balan ah waa in laga dhaweeyo degan yanaa dhaaf blog degan maxamed blog qaadaadar blog aniga jeneramir baa la yiraahdaa no more niku way dhamaatay jeneramir midha qabiilka aad laadartay jeneramir waa nin qaran haddaanad qaran igula joogaynin digaash haddaanad qaran igula joogayn digaash adeer no more adeer qof yaroo nikiya qof aan qaran halkaa maanta igula fadhiyayna aniga ilama joogi karo waan idiin sheegaya qof walooba abshir blog laga bilaabo xalay qof walooba abshir blog inaan dhakada kaa geliyo waxaan markaa anigu idiin sheegaya anaga ku salaanay asalaamu calaykum calaykum salaam waraxma ku soo dhawow barnaamijka waan dhawayn lamaa soconay imikuun baan ku arkay maxaad haysaa caawa khayr iyo barakaan hayaa sidaabaad u aragtaa in soomaaliya xidhiirka loo jaro dadka somalilandna laga mamnuuco soomaaliya inay tagaan in soomaaliya xidhiirka loo jaro dadka soomaalilandna laga mamnuuco inay tagaan soomaaliya aad iyo aad buu arrinkaas u qaldan yahay muxuu ku qaldan yahay soomaaliya kama maarano maxaanad uga maarmi waxaynu uga maarmin waa dad walaaladeena magac iyo muuq buu wayn la wadaagnaa waanaynu ka dhalannay ma inayn siyaasadeenu kala gaar noqoto mise inaynu goyno oo in xarkaa u goyno in ka fogaano adugu yaa tahay anugu waxaan ahay gabar reer somalilana markaa maqadeed weyn baa ku qabtaa oo gabadhu yidhi maqadeed weyn baa qabtaa because ha maqadeed weyn baa ku qabtaa because gabar reer somalilan oo dhiiggaala weligaa ma arag adiga ka horog maqadeed weyn baa ku qabtaa may sid iyo sidi kuma lihi miyay ku dhaleen dhin nabayga ma gasho baan kugu dhi dhinac naba waayahay markii aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo walaalada la leynaya soomaali miyaynaan inagu ahayn maxabasho baynu ahayn wixii tegay haddayn ilowno etoobiyaan markuu ina leynaya maantana ayn leenay waa walaaladeen miyayn ilowna miyaan isagulayn etoobiyaan inagaa laynayyayna laayey ya seven inaga yayna laayey seven inaga etoobiya qabsanay dabadeetana markaynu etoobiya qabsanay ayaa la yidhi dhulkoodii way qabsadeen soomaali galbeed dowladdii xamar ka talinaysay baa tiri gudaha loo geliya addis ababa si loo jabiyo reer waqooyi sida lanugu jabiyey wuxuu ahaa jab ay soomaaliya ka dambaysay iyo nacayb inaga laynoo qabay buu ahaa marka adiga markaa soomaa markii seven laga yimi ee raggaagii la jabiyey diyaaraddii hargeysa duqaynaysay hooyadii la kufsanayay inantiyarada 14 jirka adiyo 7 jirkii la kufsanayay dhallinyaradii iyagoo labalaba isugu xidhan iyo boqol isugu xidhan la leynay isaaq magayadii bandowgii lagugu soo rogay miyaanad soomaali ahayn marka maxabashiyaad baad ahayd may soomaali bayn ahayn dadku waa walaalo waana isdagaalaan waana laga heshiiya caano qurti baa layii dabadood la qabay sidaad walaal ula noqotay maalintaa miyaanad walaalkaa miyaanu ahayn oo aniga iminka miyaad nin walaalka yahay inaan isdili karin oo inaan isdagaali karin oo wadkaandhalay oo wadkaadashaana isdili karin aanan dad walaalaan ahayn fikirka qaldan inaga saara mid qadaad weynaa remuud kugu wada waan ku arkaa kowdhe aad iyo aad baad u mahadsantay lakin waxaan ku sheegay xitaa haddaad guursato sida gabadha maanta hargeysa caruurta aanu kaga qaadnay ninka isaa caruurta ka qaaday ku yidhi qadaad weyn baa tahayo inaad caruurteeda dhasho qalid weeye tabtaasoo kale kugu dhici intaanu adiga ku xidhno ayaanu caruurtaadana gaadi saari waanay dhacaysa rudaaudhegayso imay dhalin imana qabaan imana socdo wale reer somalilan dhalada baan ahay caruurteeduna waa reer somalilan meedhii kalaa kugu jira abaa kaa qaldan waxba igama qata haddaan kaa fikir duwanaado miyaan qaldanahay anigu qofka reer somalilan adigoo kale ah haddaan ahay wasiirkii nukliyeerka waa dil xaggay dil baa tahay qof reer somalilanmaxkamadeedu waxay ku taallaa somalilan gobol kasta tuulo walba
meel kasta oo mujaahid ku eesan yahayba maxkamadeeda ku taala waana dil baa tahay. Runtana anaa kuu sheegayay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya inaad aragto. Inaan kula sii hadlo because shaaragaraya barnaamijka. Barnaamijka ay shaaragaraya. Kama maqli kara Soomaaliya. Xaggayga waa dil. Waa dil qaran wey. Waliba wada jir baa lagu fulinaya. Mid dhagax lagu dilo. Mid toore lagu dilo. Mid xabad lagu dilo. Waxa weeye anigu marnaba ma maqli karo Soomaaliya wax la yiraahdo. Marnaba ma maqli karo. Qaran la yiraahdo Soomaaliland ayaan anigu leeyahay. Marka aniga hay oran Soomaali waa walaalada. Ima oran kartid. Ima oran kartid. Adna waa kusoo qabtay. Aan kugu soo noqon doonaa adiga. Waxaan kale u sheegayaa hablaha reer Somaliland be careful baan idin leeyahay inaad qadaadooyin guursataan. Ubadkiina hawaayina. Ubadkiina hawaayina idinna xabsi iyo dil ha kororsanina. Waa iga talo. Gabar kastay waxa weeye xasuuso eedadaas sidii loo kufsaday. Xasuuso walaashaas sidii loo kufsaday. Xasuuso habaryartaas sidii loo kufsaday. Xasuuso sidii xero digaagta lagugu qarin jiray labada duhurnimo. Soomaali fahmin ee hangashta iyo hungustu inta albaabka kugu soo garaacaan ay odhan jireen guriga dumar ma joogaan meele islaam baa joogta ay odhan jireen noo soo saara 70 jir 30 nin isaga degayso Soomaaliland bay ka dhacday 70 jir 70 isaga degayso maanta ii odhan kartaa sidaad maanta aniga ii odhan kartaa iyo Soomaaliya ayaa walaala ima odhan kartid kamana maqli karo aan idin soo qabto halo asalaamu calaykum calaykum salaam oqola maa tahay qadaad weyn baa tahay mise reer Soomaaliya reer Soomaaliland baa nahay ii war khayr maxaad barnaamijka ku darsanaysaa ma soomaaliyan caaya maya caayina fikradaada un ka hadal hadu caay haddaana ku caayin adigu fikradaada un ka hadal waa saxayna ruuxan ku yiri nin habar jeclaa waa sheegataa dhiiggii habar jeclaayna ma lihiniyo weyn taas adiga laguma weydiinin meeshan habar jeclaya reer hebel uma fadhiyo ee waxaan ku weydiiyey barnaamijka ama ku darso waxaad soomaaliya fikirkaaga ka qabto ma fahantay waanay ahayn inaad aragto nabad qabis kaga sii bax inaad aragto soomaaliya uu dee waa dalka islaamka ah halkaa degan maxaan ku darsada dee waa dadka dhexdhexaadka ah iska sii soco hadaba inaad iska sii soco iska sii soco inaad because habar jeclaadeeda laguma weydin habar yoonisteeda laguma weydin alo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxma alo asalaamu calaykum salaanta naxariista ka reebina dhammaystir salaanta ya salaanta dhammaystir salaanta dhammaystir salaanta calaykum salaam waraxma maxaad haysaa caawa soomaali iyo somaliland ba barakaatu dhe naxariista ka reebin salaanta waraxmatullaahi wabarakaatu maadaa nagu xukumay intaa waan kaa qaaday salaanta ilaahay baa kugu xukumay naxariista nabadgelyada iyo naxariista lama kala reebo waarun mareer somaliland baa tahay mise qadaad weyn baa mareer somaliland baana ilaahay qadaad weyn igama dhigo ilaahay kama dhigo balaaya ku dhacday oo madaafiic ilaahay ha ku garaaco kuwaas soomaaliyaba way go'aysaayo mawjad waxaa ku dhufanaya dhulgariir baa ku dhufanayo soomaaliya jasiirad bay noqonaysaa innaga ka badbaadayna barnaamijkaiyo maama mariyuno maydhan baa ka dhashaye weligood degi maayaane sax weliba imikana dhulkooda wuu go'aya allaha cadeebo allaha cadeebo bad bay noqonaysaa naarta ilaahay ku fogay intaad nacabtahay soomaaliya inta in leg baad nacabtahay
tani waa dhiggii boqolki isaga dadkii reer Soomaaliyeed ka boqolkiiba arkaan. boqol baa necbe boqolkiiba boqol inteeba ha igu odhan aya aya si waan isruxaya marka waan isruxay wacid soomaaliya u doodaysa halka ku jirta war barnaamijka loo sheeri karay saddexdii naamwax soomaaliya u doonaya halka ku jirta aye dabada u qabo maba arka wax hadlaye maba arko allaha mariyo allaha rogo dabka ka baxaya allaha u sii olkamiyo iyagaa ismariyey iyagaa iskumaaday annagana iyagaana mariyey cuqdad baa idin haysa idinkay cuqdad iyo balaaya ba idin haysaa qadaad weyn kadab go-ooyid heesta qadaad weyn ma taqaana heesta qadaad weyn ma taqaana alla ma aqaan maya haddaan aqaan soo adi habeenku maan heeseen mayuu toobkay ku jirtaan dhegaystqadaad weyn baan la yaabay alaabtaa socota la yaabay waxaa isxidhaa la yaabo kumkum iyo qiiq baan la yaabo qadaad weyn baan la yaabay qadaad weyney oo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaatee qalabka ruuxaysaay qadaad weyn markay qaatee ninkada qubaysaay qadaad weyn hey markay qaatee qarqarka dhigaysaay qadaad weyn qadaad qadaad weyn baan la yaabay xamar oo qaxday baan la yaabay qub iyo qiiq baan la yaabay quradaa farmaajaan la yaabay khayr roociyaan la yaabo qadaad weyn baan la yaabay miyaanad heesta aqoonin heesta miyaanad aqoon xad ahayd dadkaa ka xumaa anigu haddaan bulka qadaad weyn qaato waa sidaan u qaatay arladu nabad ahaan mayso qadaad weyn fadhihi mayso seexan mayso oo maxaa somalilan igu celinaya ilaahay baaba iga dheliyey oo maan qadaad weyn eryada kuwaasaaban ka adagahay ya maxaaba dadkayga ii geeyey maxaa dalkayga ii geeyey oo meel madaxweynehaya anagoo burqan salaamu calaykum calaykum asalaam salaamu calaykum calaykum salaamu calaykum walaalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ma i maqlaysaa walaal ma qadaad weyn baa tahay mise reer soomaaliland walaalow qadaad weyn iyo qadaad yartoona adduunka kama jiraan anigu reer soomaaliland baan hay soomaaliland baana kusoo koray ma fahantay su-aashaa kumaan weydiinin ma dadka nagu dhex noolaanu dhallay baa tahay mise waxaa tahay dadkii noo shaqaynayay isaaq dhalay isaaq dhalay ab iyo isir isaaq isaaq dhalay baana ila somalilanta lagu sheegayaba waa isaaq une maha walaale somalilan waa dal la wada leeyahay marka adiga ma qadaad weyn baa ku qabtaa marana kusoo raacdo maxaa la yidhahdaa yay dhulbahantana kusoo raaco labaduba waa kuwaas wayla socdaan igamaba hadhaanbe adiga walaal ma qadaad weyn baa ku qabtaa dadka adduunka kugu necebe uurka kaa neceb waxba ima nebce walaale adiga ma qadaad weyn baa ku qabtaa waayo qofkii caaya dadki caayi waaye qadaad weyn baa qaba miya walaal way ku qabanso yaan lagu furin walaale hadaba saaba walaal ku weydiinaya amiiro bliis waa ku weydiinaya qadaad weyn qabta waxba ima weydiiso gabar qadaad weyn qabta oo caawa in la furo ka baqaysaa aniga waxba ima weydiiso oo qarankeeda doonaysa inaa waxba ima weydiin karto kute maxaad isagaa kugu yidhi intaas ku dhebu ku yidhi samaroon iyo dhulbahandi samaroon iyo dhulbahandi waa rag reer somalilan dalkay leeyihin adeer maxud baa ka sheegan karta dalkay leeyihin markaa gabal caawa ka baqaysa in bustaa laga qaataa aniga waxba ima sheegayso maxamed oo adiga laguma soo qaban karo waayahay waan kusoo qabanay no more madaxweynihii nima daawateen armaajo islaanta armaajo ma aragteen waxay eegaysaa odayga ra-iisal wasaaraha talyaaniga islaantiisa siday u taagan tahay inta sidaa tiraahdo ayay eegaysaa sida halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo inaadeer
ما خلاص هاي نادر بوفي بوفي قذاد وينك قذاد وين مي بكرة نادر كوسادو مين ما خشى ألو نادر وانكم مرة أميرة مين يعرف ما خشى الكلمة ولا ده نقولي هاي نادر يعرف الكلمة ده نقولي يا رب فاين نادر قذاد وينك ور سمعت ما لكم خدي لما أنا خيف وانو تجني وانو تش وانو وانو تشني وانو تجني أنا أقول إذا أنا أبا هن هاي إلهي هاي مجتو أبو موسى وعدي سي وكي هالك سو يستاجي سي برادا أحد لي ما قرتي كلسوني وانو سكوبا صح ودنكي سي بدح مشاحية أرماش ده ورديق لها صح كده خيلي مشيجي أنا قم حنوها يا بس أرماش قاعد تيجي كلا بس قاعد تيجي كلام بانو تيجي كريم كلام بانو تيجي كريم والله هي الدين نيرة هي الدين سور بانو تيجي كريم أقول دعي بالحوينة ما أنت واحد أقل من إنك ودن كيسي دح مشاحية قيل يستاق كل سنة ينيو ما قرأت الله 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 أبو موسى أبو موسى سوما موسى من عادي يقول لك الباح شيء الباح ما الباح يبدأ كل لا سنة وكذا الله قيل مركو درارا يا هاي لمنين دوكتاي قيل مركو درارا يا هاي لمنين دوكتاي لمنين دوكتاي موسنا ونو لساي كسعو وانو كسلام اينا اينا دارا هادي اياد بادو مهاتسان تاي دادك كلام فرصات تينا يا نوكليار كاسان لدع يا مادام انا هاي وسير كي نوكليار كي جمهورية دا سومالي هادي اياد بادو مهاتسان تاي علي اولو كما سواقا من كرا وابحو سوال لابو واربحو سوال لابو ان الكا ايادا وحوية قلادة وينت فرماجة فرماجة واحد علي إسلام ديسو مركة وضيك رسول وسارة هلو جاي بي أول تبوكتي سيدا سلام دي بلو تاقي جو هستو حمد صومالي وكنسا صومالي يسو يا حتى دون تاني سكو زير رغمدو قلادة وينت أيا الوصح فسي سيدا أولي سلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام سلام تنور دو ميستر غدا دوين بات قول الله يا سامر كرت قول قول ام حاجه يقول شكا قرن ان ما تشرت انا بات حاب بدك قولي يا ان ما تشرت انا بات ام حاجه بدك قولي يقول شكا قرن يا هلو يا خود الصلاه يا ديك ما غايزه ها محيا كودر صلاة ونين ما شرتنا تيا كودر صلاة قوشة قرار هي أنا كمان الله صل دنتو نمو أربع هوريا با أنا كم هذا كلا صل دنتو أنا كم ها ما شرتنا دون سنة تاوي دوش عاقا غير دوليت مسبب سبب دوليت يدك كرر سومالي لنا لها قرارة هي المح بريان بيحيس أنا بو وحنا هين قرن وحنا هاي كان نقول يا رجع السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحب مبارك سلام ولا لا دياد ما خاقة قاضي شو لأنه قبرت هسه كوضة صعنا يا كبر نورت حالة ده يا عاف ما تكاد يشوف جاك وكرة دقيقة سومها ما شاء الله هذا قاعد يركان خلا نقول يركان كرا عيادك هذا هو إيه يربان رواينا كورة هذا قبر ما مرة وتم غريبة ولا دول ما أنتو أدو كي يدو كن عبيهم سوى نفسه هرت واحد يدو كن عنو أن نقص ما يسان نقول بابا نين كد دلاء ما دبعت هي ونعانا واحد نقص ما يسان ما شرتو مو أنكرت لكن فكر كسومال لاندر اللي يراه دول البانتو بقول كل سكاش ما هو قلا وانقرت صوابته هو قلا وهي إن قبل كسور وقبل كي وجه الرئي دين غير شخص حاقه ودي ذلك إنك اللي يقان ولا بره برعابات سوى رسم ماشي وجه الرئي سومال الحرية ده أي ما أنت كوف عن صلاة وقك يعني إلا قصوا بلا بيوح وها مقالة تريح قبل كحيزمه كسر
marka waxaan kuu sheegaya horta wax nacayb la yiraahda ma jiraano, adiga laftirkaagana wax nacayb la yiraahda kuuma jiraano, dee habeen kastana waynu saragnaayo, adigu jirtiroor hataa habeen aad muuse gashid, habeen aad habar yuunis gashid, habeen aad habar jacayl laftirkeeda gashid, habeen aad majeerteenka gashid, habeen meel baas ku qaadataa. Ma waa intii aan dagaalka, waa intan dagaalka isa waday, mar haddaan qoriga dhigaan waa aniga xal qoriga dhigay. Maa digine waa adigii Ilyas isku jabay, anigu waan kula socday. Dee xalay baan qorigii dhigay baan kuuri. Muddo imika dhowr bilooda waxaan waday qori kala sitay oo la yidhaahdo meesha ku jirta ma kuu sheegaa? Ya. Meesha nabadda ku jirta ma kuu sheegaa? Eh. Muuse bixi hadalkii khaldanaay uu reer laascaanood ku yidhi haka raali geliyo, magaaladuna magaaladiisi weeye waa lagu soo dhaweynayaa, laakiinse hadalkii khaldanaa ee aflagaadada ahaa ee uu dadka deegaanka jooga u geystay isaga iyo baarlamaanka nimanka fadhiyaaba. Goorma? Haka raali geliyo. Goormade? Ma dhegaysatay guddoomiyaha baarlamaanka oo leh laascaanood haddaan laga joojin dhibaatada dadka dhibanaya waa dhulbahanta? Faisal Cali Waraabe oo le ma dhegaysatay? Dee dadka dhimanaya waa dhulbahanta ee la laayay, waxaana ka dambeeya dowladda Soomaaliya isku diraysa. Gobolka Sool Mubaarak ma dhulbahanta kudhaa degan? Maya, laakiin meesha dadkii dhintay yaa isdilay, laba reer oo dhulbahantaaba isdilay. Labada reer oo dhulbahanta ukaadi, wax aanadi marsiinayn baa jira ukaadi wariya. Haye, waxa weeye ninka dhulbahanta anigu markaan ahay nin reer Soomaaliland dhiiggiisu wuu dhibaya. Mana ogoli nin dhulbahanta inuu ciyaar u dhinto, because waa ninka qarankan aan doonayo inuu noqdo lafdhabarta qarankan iyo aayaha mustaqbalka qaranka Soomaaliland. Waxa weeye hadaba muuse bixi sideebu laascaanood ku tegi karaa magaalada uu laascaanood buu tegaya oo buuhood buu tegaya oo muuse bixi maanta meel xaaraanka ahi ma jirto. Dhulku waa Soomaaliland, dadku waa Soomaaliland, fakradaa doonta qab, meeshaa doonta aad. Waxaa maanta Soomaaliland ka mamnuuca in calan Soomaaliya lagu arko. Waxaa Soomaaliland ka mamnuuca qof kasta aan ku siinaya hadalkan dhamayso, anagu waa ku dhegeysanay adna markayga dhigay si wanaagsan baan isu dhegeysanayna. Qof kasta oo reer Soomaalilana ama Buuhoodla joog ama Burco joog ama Laascaanood joog, waxa waaye kuwa Burco jooga qaarkood guuxayaan sida dhulbahanta, kuwa Hargeysa jooga qaarkood guuxayaan. Maanta Soomaaliland loogama baahna nin dambe oo guuxiya. Waxa waaye labada reer ee halkaa isku dilayna waxa waaye Soomaaliya ayaa dabada ka wada iyo Puntland. Puntland waxa waaye mar walba iyadu ii kaadi waa xumaha Soomaaliland. Dhulbahanta danta waxay ugu jirtaa walaalayaal. Waxa waaye dadkan dalka Ilaahay baa idinku beeray. Qadaad weyna idinma taqaano, meelna lama degtaan, meelna uma soo martaan. Adeer danta waxay idinku jirtaa qarankiina raaca, taasay danta idinku jirta. Ma dhamaysatay? Si wanaagsan. Haddaba mid baan kuu sheegaya inaadan inagu dad laba qof oo dees yaqaano dee ku wada nool qurbaheena faraiiaaqaano maya run baan kuu sheegaya mubaarak waa lagu fiican baan ku aqaanaa. Aqoonta qaranku labay kala tahay, waynu isuhaddaba waxaan kuu sheegayahaddaba waxaan kuu sheegaya Soomaaliland dee hadalka waan kuu daaya anigayda soco. Soomaaliland calanka Soomaaliya mamnuuc ma ka yahay mise kama waa mamnuuc? Daraad baa lagu soo dhaweynayay boqorka daarood calanka Soomaaliya laascaanoode, ciidanka ugu faraha badan Soomaalilandna way joogaan. Maxay wax uga qabanwaa? Kama dhicin. Dee adduunka lama socotid baan waa la socdaa. Bal adduunka Saleebaan Cali Koore ayuu ahaa ninkii boqorka kulaa ku soo dhawow Soomaaliland, ku soo dhawow calanka Soomaaliland, ku soo dhawow qaranka Soomaaliland. Ka gudub taasi ku socda. Anigu waa ku dhegeysanayaa. Ma anigu waa ku dhegeysanayaa mubaarak. Isma qabsanayna waa isdhegeysanna uun kelmadeenu isweydaarsanana waa ku dhegeysanaya ku soco. Soomaaliland waxaa ka mamnuuc ah calanka Soomaaliya in lagu dhex arko ciddii fikirka Soomaaliya wadatana. Waxay dastuurka Soomaaliland waxa u yaalla waxa weeye in qofkaasi uu qarandums yahay oo xabsi la geeyo. Ku soco. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Boqor Burhaan shalay maaha Daraad wuxuu joogay magaalada Laascaanood, wuxuuna aaday magaalada Dhumay. Waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood, waxaana soo dhaweeyey raggii soo dhaweeyey ka mid ahaa wasiirka biyaha Saleymaan Cali Koore. Calanka meesha ka babanayana wuxuu ahaa calankii Soomaaliya. Haddaba reer Laascaanood maxay ku diidan yihiin Soomaaliland? Mise Muuse Biixi bay diideen mise Soomaaliland bay diideen? Labada hal kala saaro. Ma ku jawaabe? Soomaaliland iyo reer Laascaanood dhul bay wada leeyihiin oo wada degan yihiin oo ka dhexeeyo Ilaahay ku beera. Soomaaliland iyo Laascaanood. Ilaahay baan kuu dhaari hadalkaan dhamaysto.
هورش على عاوز مين الله قرر كرا قول كسول هذا الكاكا وضع وامي لقى مرة ركرا غير لا سعانونا هدي إلك هلو بودو إيه هدي إلك هلو بودو مبدأ السومالي وين عيد كساري كرتا أولي قيد إيه الله هد أمنسي نيسا وقرانا إيسا سومالي وين متهين إيه واد قودين وحالا قودين سومالي لان فكر كاس هو فكر آن ميش إيمانين من دول بحانتان آنو آمنسانين لكن سئن لو وضعنا ورادو oo deegaankii nabad gelyo lagu wada joogo oo dhibaatooyada la joojiyo oo dagaalada la joojiyo anigu raali baan ka ahay laakiinse in la yiraahdo qof reer laas aanooda Soomaali weyn baad ka go'day oo banaankaas aad u baxday taa waxaan u maleynayaa gudoomiyaha baarlamaanka maanta Soomaaliland jooga Baashe Maxamed Cadaal la yiraahdo waa nin baarsaba waa aan hadii isaga calooshiisa Allow iyo uurkayga qaraan maqli jiray uurkiisa hadii hadeer la baaro wuxuu oranayaa anigu de nin Soomaali weyn baan ahay laakiinse fikirka aynu ku wada deganahay ee Soomaaliland Soomaaliya dal ugu sheegay shan bay ahayd saddex way gooday midna haday raadinaysaa inay goodo midna halkaas ay taaganto farmaajo madaxweyne ka ah tan inaga dhaxaysa ee Soomaaliland dirnimada la yiraahdo ee fikirka ah fikirka waan ku kala duwanaan karnaa laakiin dhulku ma kala duwanaan karno burcad degna laas aanad baad degtaan meel ergaabayn wada degna dhulka oo dhan Ilaahay baan ugu beeray oo qabaa'ilaynu ka koobanahay wajacalna shucuuba wa qabaa'ilna la tacaarufu baa layiri ina adeer ugu cali anigu mid aan ku sheegay waxa weeye dadka ma waxa wanaagsan in dadka ruuta la soo hadalka qodobbe ma la weyn waxa 12 su'aalo intaan ka jawaabayo way badan tahay hadalku wuxuu qiimo ku leeyahay marka qiimeysid aad qodobaysid waxa ku qodobayn ha noqdaan waa run waa diga saxan tahay laakiin muhiimadda aan hadalka uga socdaayo waxa weeye hadalku inuu gundhug yeesha wanaagsan waxa la yahay hadal nin badiyeena ma dhamayn nin yareeyna kama tagin gundiga aan ku sheegayaa waxa weeye dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq way wada degan yihiin dhul iyo deegaanna way wada leeyihiin waqooyi galbeed oo Soomaaliland la yiraahdo baad u soo noqotay reer Sheekh Isxaaq iyo dhulbahanta wax la yiraahdo kamaynaan hadlaynin oo barkada la isku ma haysto waxaanu ka hadlaynaa ma la isku ma haysto laakiin inaga hadal ku wada ka hadlaynaa oo aynaan oranaynin dhulbahanta iyo baynu ka hadlaynaa aniga ku guuri mubaarak waana ku guuri gobolka Soomaaliland la wada degaa dadkana uu ka dhaxeeyaa ma fahanta ma ku jawaabay sida gobolka Sanaag dadka uga dhaxeeyo baa gobolka Soolna dadka uga dhaxeeya gobolka Sool waa afar degmo waa Taleex waa Xudun waa degmada Laascaanood iyo degmada Caynaba markiina degtaan qaybtiina leedhiin aan ku jawaabo hadalka waa la qaybsadaa diyaar baana wada dheer baad soo martay horta marka koobad waxaan kaaga bilaabayaa boqorku nin kasta oo isima oo nabadda maanta ka shaqeynaya dadka walaalaha ah meel kasta u dhashay waanu soo dhaweynayna gaal iyo islaamba waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay ummada Soomaaliland kow laba waad mahadsanta waxaanan marnaba ogolayn nin sita tuute Soomaaliya nin sita calan Soomaaliya iyo wax la mid ah ma soo geli karo xuduudaha Soomaaliland ay leedahay. Waxaa jira laba waa inay ku kala saarnaadaan Soomaalilandern iyo dhulku waa mid qabiil iyo reerna waa gaar dhulbahanta markuu dhulbahanta yahay annaga nagama go'na inaanu dhulbahanta dhul u leeyahay qaadanno nagama go'na inaanu dhulbahanta ku duulo se waxaa naga go'an dhulbahanta inaanu wax wada yeelanno oo aanu isku fikrad noqonno oo aanu isku mid noqonno maantana halkaad madhaa dunida warbaanadu hayna boqolkiiba sideetan dhulbahanta waa Soomaaliland waxaana ku sheegayaa dhulbahanta dalka nin umadaba fadhiyaan Soomaaliyana dhulbahanta lagama yaqaano calan buluug oo ay sitaanna Soomaaliya lagama yaqaano meesha ay wax ku yihiin waa Soomaaliland meesha ay ku dhasheen ee ku dhimanayaan ee u dhimanayaanna waa Soomaaliland boqorka waxaa tiri markuu laascaanood yimi calanka buluugga aba lagu suray laguma soo dhaweyn waxaa soo dhaweeyay ciidanka qaranka wasiirka Salabaan Cali Koore gudoomiyaha gobolka Xaysimo gudoomiyaha gobolka Sool iyo dhammaan marti dadka sharafta badan ee reer laascaanood waxaan ku sheegayaa ma wixii dhexdeeda yaala ma dhamay isugu isugu ma wixii dhexdeeda yaala
mise wixii gaara wixii dhexdeeda yaala haddaan nay reer Soomaali annagaa dhammaysanayna ninna umadda u fadhiisanayna. Dhulbahanta hadduu Soomaali weyn sheegto, hadduu madfac laan ayaa dhammaysanayna annagaa dhul wada leh, annagaa dal wada leh, annagaa calan wada leh, annagaa ciid wada leh, ninna umadaba fadhiisanayno. Wada hadalka iyaga, wax wada lahaanshaha iyaga, wax wada qaybsiga iyaga, saami qaybsiyada iyada, ninna umadaba fadhiisanayno. Laakiin waxaan idiin sheegaya, nin walooba ku fakar oo maanta niyadaada geli, Soomaaliland way dhaqaaqday, gaadhiga musaroob la saaran wuu istaadhan yahay, gaadhigu socoy dhaqaaq, ninkii ka dhacow aday kuu tahay, ninkii fuuli waayow ha dhowto ha ku calaacalin, gaadhiga maan fuuli karayninoo reernima ayaan kaga joogay. Maalin aan reernima waxba kuu qabanayn baa jirta, maalin qalin ku shaqayn doona ayaa jirta, maalin inanka gabiilay u dhashay uu laascaanood degi doono oo uu ku noolaan doono oo ay gurigiisii noqon doonto ayaa jirta, maalin inanka ku dhashay laascaanood iyo xudur uu degi doono kala bayd loo yaacaddo sayla iyo lughaya ayaa dhici doonta. Haddii soo maad fahmin, marka intaas ma jecli inaan kusii fogaado ummadda reer Soomaaliland qabaa'ilaadkeeda qadaadweynteeda baanu soo laabanaya. Qadaadweyn waxay koob ka qaaday dhaqan xumada, istaal xumada, labis xumada, bahdilaadda, allaahuma salli calaa muxamed, qishidda iyo wax la mid a. Waxaa la yaabay askarigu farmaajo watay, askarigu watay ninka askariga dhinaca ka xigu sidaa weyn marku silaa socota ilaa silaa ismaya. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam mubaarigo. Soo dhowo. Calaykum asalaam, ma maqlaysaana? Si wanaagsan. Waan soo dhowahay. Laakiin mid waxaan kuu sheegayaa ma taqaana. Waxaan ku darsanayaa dadku horta qofka marka inaad dhegaysatid marka uu ku jawaabayo adu qaylin qofkii saasad adigu muxuu qofkii jawaaba adigu waa ku hor qaylinaya. Ku soco, ilaahay baa nuglyar naga dhigay, magacaygaaba nuglyar eh, oo magacayga maadi lo adaba nuglyar ama nugriyol ha oo fatuuto ahow. Kelmad baan ku darsanayaa, waxaa tiri horta boqorka cidna ummadaba fadhiisanaya inuu dhulkaa sool iyo sanaag iyo halkaada waa qaldanba, halkaad ka bilowda baa qaldanba, inaan kusii dhegaystaa waa qaladaba. Maxaa boqorkii waxaadala soo gashay weyniyo halkaa ka bilowdaa qaldan? No, kuma dhegaysanayad anugu, xaggaad yoo siigu celinaysaa? Anugu xaggaasaan u socdaa, xaggaa sidaasaan u socdaa, sidaasaan u socdaa. No down. Maya, anugu xaggaasaan u socdaa, xaggaa adiga laguma soo qaban karo. Ha igu celinin aniga halkan hooseeyo, maantaba inaan Soomaaliland ku meeraalaysto war ma raba dee anugu. Soomaaliland waxaan ugu meeraalasanaya rushka, adigu blog sii qaado, qolada idaawata, qolada sii daba daawata noqon doonta mar haddaan anugu gantaaladeeda rakibo. Halkaasad indhaha aan kaaga casaynaya. Waa kuu dhammaatay ade noo moor qof samuuradaa raftaan adduunkan ugu necdo. Salaam alaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Seeta walaalayay waran, maxaad haysaa? Yaa yaa iwan see tahay oo nabada maqadaroyinba aniga haddaa runta kuu sheego half and half baan ahay naadeer. Soomaaliland waa kasoo jeedaa, qadaadweyn waa kasoo jeedaa. Soomaaliland xaggeed uga soo jeedaa? Anigu naag
ساقه وورشي على الله وحان هاي برا عبد الله ما كرت لا يا خدا لا يا خدا مركا اكو فغان خلاص وين انت ما كرت حاتري حاتري هذا وين انت اكو فغان نادر هذا ورتا هذا ورتا اه قلالون بخور شبر قلالون بخور شبر اه قلالون بالله خور قلالون بالله خور عادي عادي ترى ما نقول ورا هيا قالوا بيتر شيء لا اله وسبحانك اني كنت من الظالمين يا ربنا رب العزة عما يصفون ورياله هذا لك تحقق شغل منه والعقد نقوله لا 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 منه إن لله وإن إليه راجعون الله بارك ان ادي هذا لو ما سوقون كرو ادي لو ما سوقون كرو يا مرحبا ابو دعي حوينا مري السلام عليكم اروح حيدة مرحبا زين اروحنا وغبي واحد حضره مع السلامه في عنت والخير نقول لي المغرب يا سقده انت يا زعم بولود ودي برتا عم بولود ودي برتا انا عم بولود عم برتا انك امك كان بحد البهنت الله للعنيو ماي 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 هكذا بتجي وهي محاجة سكرة. يلا بقى قنتال خصي رفقة لازم إنت. يلا هذا بيمك قدادون لقى دكتور هبوا الموضوع عن بورك السنة كمان رأسك صوت حكا قلتني ورث. بقى قدادون إنت ما هو كان لتشوجا يو. أيوة إسك صوت هاي عن بورا حنا يبغى عنانة. يا هو حتى كان كله هبران وحوا ما يد هبين شو بيسوقه أنا من السورة أنا بركنا طول دكتور. والله بالله طلع يوحنا وحنا وحنا هبوا بدل بنا يعني. سني كان يقول له عيالي عم بقول مس لو قد ريو واكست بيش زعليه او عار لو سي دريو او سوق لو دريو او سوق لو وروح ما هي اني تي تي سوق لا برتيمك امي انت انا ما بحقت هو وريا الى هي وروح انا ما بحقت نو شير غري انا قلت هذو عيال بات هاي ورنغا وهو ما حي وحن وح كدقن حن الى هي دنكم سو صارين دد ماها بهل ماها بفلو ماها انيمال ماها وروحاً وح الله عليه وح لغوت المامو لا قرن مايو وح الله عليه وح لغوت المامو لا قرن مايو داد دقن حن أوكا أو بلا شرفة أو عمبولة إيه شكورنا إيه سوغو عمبولة إيه باستو عمبولة إيه عانو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته اسكور رضينا هذا مفني عنت الحمد لله انا هرب روح روحانا نريجو وتيو عيسى وليبا مي قلدوين مي هي شو دوين هذا انا قد دخلينا اسك شقاين انا قد دخلينا سريين نهور وحا كدعيا دنيا دي يوتيوب يينا دركتان مليناي
سونا سمن ودرك سنة يعني وحا سمينة كدمقيني كتابنين شو رأي كوسان أناكو شخصي أهان تايدا وحانا يعني وح بدن أوك سلسلة دان ماشي كسو بلعواتين أوك سيدا أوسو عدتين أوك وانا كهاللي لكن ما قرانا يو دي داد كايغان داد كان ماانتا أرنتان آي هايساتو ما أوغيهين ماشا أي سرطان كا قرنسان تهي أنو حانا مسانا ماانتا آي نوغا هاي إن باشا عيسى لغوسو دولي إن أي أتاك تهي إن أي دولة دا سوماليا كدن بايسو دقال كان ماانتا لوادو دقال كان أغادينيا يو چارسادن يو قرنهان يو قريقرهان لغوشيغ يو إنانو أهين وحنب أه أوتشيره وأيو شالاي تواحد مرقاتي كتهي إلا تريا إن لغسو دوفيي صدح دياردوت أو ملايشيات كي لأولن تشيري أونا لفا صح دل لدونيا إن لسو ويررو أو لدونيا إن دول كيسا لقبصدو عيدا ما دي دول كان لها كمد أه ديارادا لغو ما سو قادينو تشيشيغا لما كيني لكن واحد ندير دابا كسوونا يا وحوايا وعيسى لول ما واحد كره اللي حطوله ودير دابا كبحسن ولغو دري عن فرتة ودولة دي هنا إلى ولا بتوله ولا بتوله سوما ولا ما قالوا ولا ما قالوا وين اللي حيا دوري صوت قبلية سوما يا جوي أهل كجيجي هنا إلى يبوه يا حكومة ديسي وحوايا دقنت على الأوش أكتر أكون بفوق هدي جرام ويدنا جوجا أوكلي ما أنت باش عيسى لغة ما فرديو أنت بريار إيه قادة تان إنا تسلم ترانان لايدين كم فرديو وإنا الأوجاتان هرتا أرام يي أوس عطا ديري دبى وأمريكا أفراد إمك وتقال كده بلود أمريكا أفراد صدق شر أو هرة aya Ethiopia dan isku soo deeday dirdab 3 times ka Ethiopia kuma isan guuleysanin dirdab iyo Herer wa boqortooyo Ciise Samaroon iyo Isaaq waligaa noway laakiin markay aanu dib u soo degnay aanu Djibouti iyo Somaliland kala degnay waxaynu ilownay dadkeeni waxaynu ilownay waxaynu isu ahayn waxaynu ilownay walaalnimadeeni waxaynu ilownay cadawgeeni innaga cadaw la isaga keen dhiga daba waxaan inagu idii sheegaya arintan soconaysa ha oranina Ethiopia nagu wada ee waxa ka dambeeya dawladda Soomaaliya waxa ka dambeeya Soomaaliyo dhan Soomaal fahmin Ciise maanta waxa looga baahan yahay Ciise inuu inta mididan dhigo uu dariiqa la taagan yahay inuu qoriga qaato anaguna hadaan u nahay Isa iyo Samaroon diyaar baanu u nahay nimba waa ninki garba garba la tusa Soomaal fahmin laakiin waxa way farmaajo ma ogala jirjiga in la qabsado kowna arintan waxa ka ah waajarso iyo gurgure iyo gare hormada lagu sheegaya waa dabaday taala waa waxa way waa waxaan oran marka aanu ku kala baxno aanu ku kala adkaano ayaa hormada lagu tala galay meshiga marka maanta in hormada dhulkeena sheegato ina maanta orama ina caayido inaga ayaa koow ka ah gaano fikirkan qaba wuxuu yahay horana waan uga hadlay war hal la sameeyo degdeg kaan iyo kacdoon degdeg hal la sameeyo Somaliland iyo Djibouti hal laga saaro ragan fadhiya dhalinyarada ah inay dhulkooda difaacaan waxa way aniga in ka yar Maroocaanka in kiga iskuulka wada dhigtaan waxa lagu shubaa dhiga Maroocaanka lagu shubaa aan ka maroke hooyadii gacanta ku sidata ku salaantay iskuulka markay ka soo saartay laakiin anagu iyo adiga waxa la inaga dhigay inaynu kala nahay warsa iyo waxa la garanayn iyo balaayo iyo baas waxa way inaad arinta socota Soomaaliya ka dambeysa anuu markaa waan ka baxay haddoo mid baan ku sheegay walaalkay ku soo waxa la idinka ninka walaalkii la dilay dabri soo qoy walaalkii loo xiriyo dabri soo qoyso koodi si walaas hadda waxay joogto waa ciis runo doon
anaguna waxaan dabeecad ka dhigannay nigadaayo waa miskiin soomaalinaad way joogaan buurama way joogaan jabuuti way joogaan iskadaa qusha waa miskiin weyaan dhibtana haysata sax waxba jaarso iyo dacwadan diinta ha naqaano ha noo taalo war waxaa la rabee weerar lagu soo hayo maaha dir dhaba runadan isku sheegno waa badahin maaha shinneyle waxaa la rabo waa jabuuti iyo soomaali inta xee waa badda waxaa lagu socdo exactly anaa mid kuu sheegay waxaa lagu socdo waa badda nacam marka dir dhaba maantaad ka hadhi shalay laba magaalaheedoo waad ka hadhay harar baheedoo waa laga haray dir dhaba waa laga haray shinniila waa laga haray dhanka soomaaliya dhanka jabuuti waa loo soo socdaa heer waxay kusoo guusteen baddaan nigu shubaynaa adiga dhul anagu ama jabuuti ha noqota ama soomaaliya ha noqota ama soomaaliland ha noqotay dhulkeena saabay uga buuxaan waxaana dishay qofshi kuba nala jooga maa waa masaakiine iska daay war masaakiin meesha ma joogto si wanaagsan masaakiin waxa la yidhaahdo meesha ma joogto sax oromada awel waxaan yaraantii kusoo kornay oromada odhan jirtay mar dhifatay mar rabaa difo war maanta anagaa noqonay oromo runadaan isku sheegno adaa kalba meel kugu qalaya awel mar dhifatay mar rabaa difadaabaan ku hay war maxaa baryana baday way pourquoi kirkos baana bartay baryo war anagu waxaan ku dhaqaaqnay haddeeta ora jabuuti haddaan nahay amba soomaa amba ciisa joogo amba jabuuti joogo amba isaaqa joogo halkan waxaan baaq uga darayaa haddaad igu raacna igu dhac sheekadan madaxweynihii dacwadana soomaalida halka khaanada nagu yar xareeya intaan dhexdeena is-eryonayno yaa lagugu maqan yahay hal meel ka soo walajeysan oo ka hargeysa joogiyo ka buura ma joogiyo ka jabuuti joogada ee ona meel la arkaba seedaha la gooyo waa midda horeysa waxaad walaalka usoo gurman horta adi kadi kugu dhex jiray kaa dhex shaqaysanaya cagta ku shaqaysay u diraya kuwan gamta ka saar hala waayo wax oromo orom ku hadla soomaalilandna laga dhex waayo buuramaha laga waayo jabuutiha laga waayo halkay joogaan horta waa la doodoono marka halkaa xoreysid yaad xorayn kartaa etoobiya kuwa joogana waan karta soomaad garan aye haddii aan laakiin wareerka la ku jirno qabiil qabiiliya dhexdeenna iyo filimadan lagu jiro de waa wax waa warcad inaad aragtay ma garanay rag badan oo xitaa canfur ku jiro war waxaan waa shibs lasoo goostay oo soo dhammaystirmay waxaan lagu socdana hadday kani yaree naaquskee soomaaliya joogay madax laga qabsadee oromadan eritriyaan iminka dhexdaay dhigteen ay tahayo haddii kale waxaa lagu socdo waa badda iyo petrolka soomaaliya petrol bay leedahay jabuutina petrol sax sax sheekadu way ka weyn tahay waxaan maanteed arkaysiin ni muuqata sax haddii dhukeena in la qaata aan ku talagalnayn inaan hasdaawano qabiil qabiilaan isku yaryanno haddii kalena midhan kasoo walajeysano war dadkeena iyo dalkeena ma difeecanaa dhexdeena waxa noo yaal beryaan ku kala baxnay hadda ma gurmanaa ma difeecanaa mise ma difeecano waa labadaa mid waaaraba inaa adoo aan kuu dhammaystire waxaan rabay inaad nageer inaad sheekayga waan ku dhegeystaa waan kula socdaa mogta si wanaagsan qoriga inaan yaro dhigno qorigan kala qaadano dhinac ka wala jeysano wax mida ku wala hadalno dhinac kasoo wala jeysano please adoo iga raaliya silver play waad mahadsan tahay laakiin inaan laba kuu kala saaro waya ma xaqiiqadan isu sheegnaa mise wax xaqiiqada ka fog maya run haddaba walaalkayow soomaali aad u yeedhato oo kuu imanaysaa inaanay jirin horta abshir oo qodobka koobaad weligeedna taariikh soomaaliya ay etoobiya kula dagaalantay ma jirin weligeedna soomaali berigii aynu dowladda qaadanay lixdankii dhammaanteen innaga oo waqooyiya ayaa waxaynu tagnay kii jabuuti u dhashay kii diridhaba u dhashay baa waxaynu tagnay koonfur innaga u wada soconay soomaali galbeed wixii inagaga dhacay waa la ogaa markii aynu etoobiya qabsanay waxaa la yidhi siigal adi sababa si inaga laynoo jiriyo waxaa la yidhi nimankan waa reer waqooyi maadaama ay reer waqooyi yihiin oo ay dalkii qabsadeen way goosanayaan intooda hala geliyo si adduunku inoo laayo way dhacday kabacdi maxaa timi jabuuti oo kabacdi la ictiraafay inaynu ku baxsanay oo somalilan ay noqotay wixii etoobiya lagu garaacayay in somalilan lagu garaaco iyo shacabkeedii markhaatibaad ka ahay maatadii iyo caruurihii iyo silicii iyo hoogii maanta anigu hal tala ayaan ku hayaa war qadaadweyn looma socdo iyo koonfur looma socdo oromo uma socoto boosaasana uma socoto markana uma socoto kismaayana uma socoto somaal fahmin meesha loo socdaa waa laga bilaabo jabuuti
إلما إيا ماشا لو رادو بربرة أيا لو صعد سمال فامي كلمة دا تريني قير كي لو حيرا يو سوق يسا أدوغنا ولال كيو وحي ما انت الدنيين وقود شرتا مدي دا داب كيدي إدي كاهايا سمال دان قراني راق لقاعد كيادني منهين ولقاعدنا أرموا كاعد كاين سمال قراني وار سمال وين هو ساستين إستاي وار عيسى يسا قيس وستلا والعلا داها راقي وضع دا سمرون وردقال خام كوك الله يبني من كام يسكي علينا هذا الكال كيسا اللو قطقا وانا اهين قولي سن مينو هذا الناس سوماليا سومالي دا الكن يدقو انو دقال كوان كجرا كوان انو دقال حد وان كجرا كمين مغني نيك دقال كو صف كور كجرا نوانيقا ما يقول صور راح داي مسوادي حد داي لابد تواشي بكو يدينا يا انو وحك لما الهي بايقا مكار ريبو انفي اخر مرة بعد كهاري ما يوم حتى بقى وديت جهاري حتى قال كوس على من الجوكسن ونو قبل أول مد حسي ما توحي كذا بيا يسوع ماله ده يحرق يو هرجيسة يبور ميو أنت سومن لذي حكوت وح أرم كجوجا مد حس أنا أركو إن أرم خالق شو قالوا حشر الله إن نقير صارنو ما دام دل كني مكان كوي هاي أو أنو دلنا أنا حكى شغلة أنا سيرف عنه أنا حكى شغلة حكى شعرة إلا أرمك جودها إنه كتيرة وإنه صار كرنا أنا قاعدهم هل دار حدو إنه قول حلا يبان شيء كم بينه كتيرة ندل كتشوبة لكن أنا قاعد شعرة هاي أرم كان إنه صور راي إنه جاي نسقان إنه تهاي كان مجن تهاي إنه ندل له كان مجن تأه وهكفي عن إنه أو كاسي توسو دل كان نصارنا أو إنه كدي لو قلت دقلك ميت بقوش يا جيال كان واحد كأت كان كذي كله جوجي العكت هذه وكعشق أدرية ولا لك حمو مرنا يا بن حتى أنت قال قال حمو مرنا يا والله الكل مرنا هذه والعكت هذه درت هرجي سيم أجرب سو ما جوجت جوا نبض جبوتي من مرنا عمر نبض جبوتي مرنا بس ورح ولا يال بجر ورميل الله مريم ما تلمي وعي وانقطع واحد كأت كان ذي بدك جوجي تو بيه جوجي ككل جوجي مركز سكين نظيف يصير هذا ككل جوجي هذا يسارنو هذا هو يسارنو سأين ندل سأين نجا أري أنا هذا سوق بحية ما تقارن سوق بحية أنا الله هذا الكم بحية هذا الكم بحية أنا الله إنه ما سوى شيء ها قالك سيفت هذا كلب حو قمت كسارة بقولي له باتم بخبي شو نضان سوى شيء تهرب بلا بوي أنا قطير أنا قطير أنا قطير أنا واحد كوكو صانق لله إفتاح واحد قال ما أنا واحد دفع يقوم بلاونه هذا كأول شيء ده أنا هرجع سكسي تاني يا واروح هذا روما أركتان السومال اللي أنا كنور وادي مغلى سرير السومال اللي أنا يعني نذكر بحسن نيو ولا قبر يعني نذكر بحسن مال ودني روما كو أركتان روما السومال اللي السومال يا مال لغوا أرك هلا ديلو إذا ندري آه شو سامي ورا سومال إنه سويا قوما ورا يا قوما تمر عيسى ديله سوماري دلي لي سوماها دايدين اورن ماشي فرق تندلي ما انت وخي كدنبيه اورن ماشي لو اركو سوماليلنا نقطيا الا عفين جبوتي كو جوجنا العفين مايو ولدنت ولدنت انا ديار بانو ادو هادلكا فرينتا الى فاف انا دروا انغو تان شيغا وا لا قادنيا جوابهيدنا ساعاده سو سوقدو اركيس اريغا ايمكا هلكا كا ايدي waxa weeye anigu billion of billion ba igu xiran kelmadan halka ka iri isla laba saacadood gudahood ba jawaabtooda laga bixinay anigu waan ku sheegay ama jabuuta joogo ama diri dhabe ha joogo waxa leeyahay halalaayo oromo oromo birta laga aso feedaha qort qortoodo gudaha shuruun laa aad iyo aad ma san taymiga jabuuta ba joogtaan mise yurubta may mareysan jooga waayo waan ku salaamayna aad iyo aad ma san tahay een tolkana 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 u sheeg inay dagaalamaan hal xojiyo taawan wada ay aadan ka sugeya inaad igu raaciyeen kale ka sugeyo magana la intaad igu raacdana waad mahadsan tahay sheekadu halka ka sii socoto waligaa baan ciise ka hareynine sida aheyno ha tola marhaba wal ciise waa tolkay meel kaga hareen ma jirto ya samaron meel kaga hareen maayo وين وين إلا لقالين دي سعيد كماركا أرامو دمع كتيره لكتو أنو ديك أدرنو أيام ما أنت دمع بابيني دمع أرامو ده ولكتو أنو ديك أدرنو لكن وحن نقام ممنوع إناني قدادوين دقال خيئك سوق لكارين
inaanay qadaadweyn taageeri karin, inaanay qadaadweyn noo iman karin. Annagu hiiluma baahnin, annaga isku filan. Haddii konton milyan tahay Oromo, iyo haddii 60 milyan tahay, annaga ka adag, weligayna annaga ka adkayn. Beerahaanu ku falanayna, digaagay noo xareynayaan, adhigay noo lisayaan, cagihi kabihi taayirka gaadhiga laga samayn jiray baan u xidhayna. Anagu cidna naxariis uma hayno, cidna naxariis uma hayno. Ninka nabadda diida annagu waanu naqaana. Ilaahay wuxuu badaha noo dul dhigay, wuxuu og yahay inaanu difaacan karayno. Siduu Ilaahay carab ugu dooray inuu Nebi Maxamed ka dhasho, waxa uu ugu dooray inay difaacayaan diinta Islaamka ayaa Ilaahay oga. Annana Ilaahay wuxuu waqooyinu ugu dooray Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq inaanu cid walba ka adagnahay. Taasuu Ilaahay halkan noogu dooray. Qof walooba ogow, qof walooba naftaadiin u sheeg caqligaada. Waxaan anigu idin sheegayaa dhallinyarada, dhallinyaroy, innagu shaqadeenna maaha, innaga dalkeenna, dalkeenna ninka oromada wuxuu taagan yahay maanta diridhabe, diridhaba magaala oroma, jigjiga magaala oroma, berbera magaala oroma, jabuuti magaala oroma, hargegeys, hargeysa mayra, hargegeys magaala oroma. Waayahay hadday orome yihiin yaa geeyay halka inaga geynay. Awowyadeen waran bay ku geeyeen waran. Maanta aynu nugul yar iyo gantaalo iyo balaayo baas sunta dadka dishe, ta dadka laalaabta, ta dadka tuuraha u yeesh, ormaynaba waxa haynaynu maanta orome ka qaylinayna. Waa gunnimo, waa gunnimo. Soomaadan garanin, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Waxa weeyaan waxaan arkay oromo iyagoo qaar ooyaya soo duubaya may noo oohin, ma dhawa oohini, oohin weli may bilaabmin. Dhab baad u ooyi doontaan, dhab, wallaahi billaahi tallaahi dhab baad u ooyi doontaan. 30 sannaanu dhimanayni waanu dhammaan weyn, dowalgaya dhammaan mayno. Dad Ilaahay dhulkan arda ardadan Ilaahay baa noo dooray inaanu annagu ilaalinno, Ilaahay baa noo dooray inaanu difaacno. Caqliga xayawaanka leedihiin oromo, caqliga xayawaanka ayaad leedihiin. Hargeysadaydaan fadhiyaynin, burcaydaan fadhiyaynin, berberaydaan fadhiyaynin, booramaydaan fadhiyaynin, dila iyo boon baydaan fadhiyaynin, jabuutina wallaahi inaydaan fadhiyaynin. Kacdoonka ha laga dhabeeyo, ha laga dhabeeyo dadkaygoo kacdoonka, ha laga dhabeeyo. Oromo dhuftee baftee, oromo quutee baqtee, arama arama uruna bakhta dhiftee. Waxaan idin sheegaya meel kasto aad joogteen, dagaalka oromadu waa muqadis, dagaalka oromadu waa muqadis. Waxa weeye dhulka kama dhalanin, somaad fahmin, hal loo diyaar garoobo, hal la laayo oromo, hal la laayo, hana lala dagaalamo. Dowladahana waxaan ka codsanayna, haddii dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliland oromo dowladdooda hubeynaysa, baqdinta iska daaya, na hubeeya, na hubeeya. Oromo annaga wax bila ka yar guulo kaga hoysanayne. Hadday Itoobiyaan wax qabsan lahaayeen Jabuuti, buurtaanu eletariya isku haysanno, dumarka iyaga Jabuuti, dumarka Jabuuti ayaa eletariya sanka dhiigka kinsa, indhaha dhiigka soo daaya. Rag lamay dagaalamay, dumar baan u dirnay, dumar. War ma ragga ayaga dumarkoodu nooca yihiin ayaa haddaanu gacan idiin qaadnaa joogaysaan. Eletariyo Itoobiya halkaa qabatay, dumar baan u dirnay annagu, hable geesiyaala baan u dirnay. Samaad fahmin, oo dhiigka keenay oo kaadidooda kale ku shubay, haddaanu ragga u dir lahayn ka warrama. Xuduudaana nala furo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dir dhabe wax laba wi ka yar aanu kaga dhigno meel holac ah. Holac, holac, maatadana dir dhabaha laga soo saaro gebigeedaba, hanana lagu sii daayo. Waa codsi, wabillaahi towfiiq. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhammaan waxaan halkan ugu baaqayaa ummadda beesha direed, walaba beesha Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon. Waxaan idin leeyahay difaac qaran weeye dalkiina.
والدفاع عدل كنا مدحوين إسماعيل عمر والله صور دان صدي مدحوين مصبح والله صور دان صدي مدحوين إسماعيل عمر يوم مصبح وحي بدل كريان ليجا يجا تشوتشن كره يجا أرامهم تأوشيك كره هديس أنا أوشيكين أنا غلط قال ماينا أرام الدم عيد إيدك بابين كره فرماش ما تهدو مدحوين يجي مدحوين كون بينه هاي السنة مدحوين عالم كل عيسيو وشال الدجال كي كوبالي أدونك نهفر ديي وإسماعيل عمر قيل لي فرماتوا الله غيق يقصودين الله يارو الله يرادو كالي بقول كي سنة سنة قرد بقول سنة يكسو مركتي دقال كي كوبالي أدونك والله دي فرماتش ينو يماتو لكن إسماعيل عمر ويمي يونو وايو وانتو أدونك كي قاود بدي وانتو مدحوين وكيهي ساقو مدحوين ما هاتي لكن إسماعيل عمر وان مدحوين أدونك أورلن لقوقي إسماعيل عمر ما هينو أرنتا كامسو waxay isaga dagaal ka lagu soo qaaday waxa way arinta maanta socotana arin laga aamus karo ma sumeyna fami wanaagsan salaamaya dagaal iyo oromo halu diyaar garo